Ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay in xukuumaddu ay mas-uuliyadi ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas si la mid ahna dastuur qaran ayaa u xil saaray xukuumadda federaalk wadaxaajoodyada la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, cahdiyada ama arrimaha muhiimka ee la xidhiidha heshiisyada caalamiga, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay. Ra’iisul wasaaraha isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee saaran ayaa wuxuu dadaal weyn ku bixiyey sidii dalka looga badbaadin lahaa marxaladahaas adag, sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday xafiiska wasaaraha. Ra’iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu waxay guuleysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahin Macalimow ayaa saxaafadda u faahfaahiyey hadalkan ka soo baxay xafiiska ra’iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Murtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka, ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida ay la wada socdaa bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuurka ay ugu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa loona baahan yahay in si xilkasnimo leh looga gudbo marxaladan kala guurka. Ra’iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra’iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra’iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxay ku guuleysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, isla markaana si tartiib tartiib ah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra’iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka ee garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, Ra’iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dan ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya. Dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wadahadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaasho ku leh kuwaas oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoodyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwa dhowraya madax bannaanida iyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuur ah uu ka saaran yahay Ra’iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dhanka kalena, xiriirinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horay loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra’iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jaheynta qaabka xilgudasho ee hay-adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed Ra’iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 79aad ee faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah awoodda fulinta ee jamhuuriyadda federaalk waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay-adda ugu sarreysa fulinta maamulka dalka.
حكومته وحا عيسده وكل مسؤولية ذي كسر أنتهاي دقن قلنت شروع ذا سجدة نبت قليلة ذلك إلى علنت دنها ذلك يدتك الصومالية سلم ذا دستور كقرن أيان أحل سارة حكومة فدرالك وذا حاجودية ذا لحيرة كلمة ذي بدأ جناح سجى أهدية ذا يأرمها مهم ك أه إله لحيرة جسد عالمي جاب sida ku aad qodobka 103 ee dastuurka jamhuuriyadda inta uu dhaxaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dawladda si xil gaarsiin ah taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray isla markaana meesha ka saareysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dawladda hadaba iyadoo la baan baqadayo qodobka dastuuriga ah ee kor ku xusan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhammaan hay'adaha dawladda in si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah joogteynayaana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka iyagoo xusuusan isla markaana dhowraya go'aamadii hore uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wabillahi tawfiq si kastaba ahaatee hadalkan ka soo baxay xafiiska wasaaraha ayaa imaanaya xilli habeenkii xalay ee xafiiska madaxweynuhu oo mamnuucay ilaa iyo inta laga gaarayo doorashada in aan la geli karin heshiisyo caalamiya isla markaana ay u muuqato mid khilaaf weyn uu ka dhexqarxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Yasiin Faytiin telefishinka caalamiga ee BBC TV magaalada Muqdisho maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo macmiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobilo myfi jiil ari dahab lacag iyo internet bilaasha hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan qoon maal islaam e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir 1,500